guddiga farsamo ee shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed ayaa maanta odayaasha dhaqanka baydhabo ku wareejiyay hub ciidamada amaanka koonfur galbeed ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay baydhabo dhamaadkii sanadkii 2022 hubkaasi ayaa waxa lagu wareejiyay xubno ay soo wakiisheen milkiilayaasha hubka oo kala ah xilibaan hore ibraahin isaaq yarow iyo sidoo kale maxamed aadan fargeed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada koonfur galbeed ibraahin shicab waahid gudoomiyaha kuxeenka guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta baydhabo ayaa ugu horreyn ku wareejiyay hubkaasi odayaasha dhaqanka maanta oo taariikhda ay tahay 2 Febraayo 2023ka nabaa guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed waxaan wareejinaynaa saddex qori oo BKM iyo BKTN ah waxaan ku wareejinaynaa malaaq deerow ayaan ku wareejinaynaa marka malaaq naga gudoon malaaq deer oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee lagu wareejiyay hubka ay lahaayeen ilaalada xubnaha musharaxiinta koonfur galbeed ayaa soo dhaweeyay go'aankaasi guddiga farsamada dib u heshiisiinta reer koonfur galbeed ma hay wareejiyeena saddex qoro oo mid daba mashaar ay madna lamana ayin beekata sidiidaas qori kul wareegi insha allahu tacaala may jeelaa in aan ka wareejiyo madowga musharaxiinta lankumad ah soo arrintaaso qeybtii oo furkahay an ka horreyti iyo sidiidaas qori lukushaani in badanna ka dhimanyo insha allahu noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna marka lan walbaba maan sheegana reer koonfur galbeed ini unahayna dareegii dib u heshiisiinta meelahan ka fafaylo una marahayno yaan sheegana insha allah lan walbana walaahi dhamman walaahi saxa ana wal hele walaahi saxan hayna been abuur ee laysku sheegadeena mal hele doono laakiin walaahi jara war karo wal jaraab akaaro kooyo tili sheegayo hubkan maanta la wareejiyay ayaa qayb ka ah dhammaystirka wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ayaa weli ka socda magaalada baydhabo waxaana jira tabasho ay qabaan xubnaha mucaaradka koonfur galbeed soomaaliya cabdisattaar xaji cali shabelle tv